قفك إنه مبدأ على هذا ومبدئ يسأوه لنته إيا إنه مسيح حديث سدب الصعود لا بد أن كيما هو الرأي دات كأوين أكسن وقالوا خير كع مصالح ذا يرعى الدنيا وحي كهر مرن عيان أو كقيمة بدن مبادئ ذا يوحى رميسين دات كقارن وحكلهم ور مبدأ محايقة قلي مركز هذا الصومالي ده وحي نوصل سمين قارن سياسة دي مركز لقال الله وحيدين مبدأ إيه أخلاق إيه قيم إيه بلن الإسكو أغا إيه وحلا إلى المجرد مهما وحي نوصل دجيل لده سياسة ده دانا جوكتا إليه ده موغي صاحب جوكتا عماله معنى هذا مركز محايتا ماشي دان تعضو أي كاقش إلهو ما يقال نما كاقش ده يربط وكده بقلي مركز حالي سياسة ده دانا جوكتا إليه ده لكن صاحبتي نما جوكتا ماله قران كان ارنتا سبحو كيري قران و انو سو قاتي لبا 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 رير ايا وها جيرته هشيسا لالا غلايا قولا قولا كل هشيس لا غليس وحا الى هي هشيسا انهي ان ان هشيس كاس اهانن هشيس كنا قولا داس كو كميد اه لبدي قبيله هشيس كا غلمت كميد اه يا وحا اركيسا كو هشيس كا دا اي كولا جيرتو كو اوغ نعفرون او دنتيده اي كهليسو markaas waxay sameeynaayaan kuwii ay hore heshiiska u lahaayeen heshiiska uga baxayaan waxay leeyihiin naga raali ahaada heshiiskii waan idin ka baxnay oo maxaad nooga baxayseen heshiiskii waxaan helnay kuwa oo idinka idin ka badan oo danta aan ka helayno ay ka badan tahay danta idinka idin ka helayno taas fiir markuu akhlaaq ma taas maxay noqotay waa dad aan mabaadii lahayn quraanku muxuu arintaas ka yiri wala tattakhidu aymanakum dakhalan baynakum heshiisada aad gasheen iyo dhaaraha aad ku adkayseen خيانة دحدينا أسكو خيانتان هكذا جينا وصورت أساو يليسان أي تاي أن تكون أمة هي أربعة من أمة إن أي أمة دي كبضان تاي أمة دكالة وكل ما ماشي بضان أن نعفق وكبضان يهي إنت أن كجرا وبلان تياد كجرتين مبدأ أهد آوي مبدأ إيو صاحب جوكتا حق يالوارك ماشي ما أنت كقوين تاي هل كان ما أنت أيان آي مبدأ مالا مرك تاس محي كينيسا دادك أن مسلم كأهين مركي أركان دادك ساو دغمايا إن أي دتك كلا دهان وردتك عن قيم أخلاق بإلهين هذب ماشي ما أنت إيك قوي أنت إسك آذاية ومل لوجسوا هجابة عن لاين وركون محي أي دين تاعي هيستاني محي تاعي صابوا حيون نقول أنا دتك ساس يلاية دتك إن أي دين تكي استاجان ساس إلهي وحده ساس يشان وحدا عيسى فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوق السوء بما سددتم عن سبيل الله يعني لغة ياسم بالرحناية ودين تكجوك سناية إذن كان عذاب أيال الدنسينايا صابتون أي تهي بما سددتم عن سبيل الله جدك إلهي وددك كعليسيم آيدو ما سوى شيئين دادك نورده هايان دين تيان لسوق قلين ما ينادين أفكا ما ينادين لكن داقن حمدو هذا هل كان يكبس نشتا هايدا مبدأ الآن تعيا وحين نغطي دين تي أي متلايين إنه يسوى جيدان الليل ليلة هذا وركوان كوال آميني كربا ما مركا ساها يرينا مركا قفك مسلم كاو حال ربا مبدأ إلا يسوى هكاكو هدي قال هذا الشيء سلالك قالو إلا أيوة يكبحان لوغا مبحو وإله يحوري فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم انت الى علنا يدنكو الى عليا مرنا ينا نقول حقينا ان لا يدن كتوم ان ايضا بلانت الى علنين قيم يا اخلاق ايان لنا مركا دادك قاركيس او مصالح ذا كلي اي وحويين او مبادئ كتنازل اي هل كاسي كود عام حنسوق انتو صالح فرعون نمانك او ترتمى ساحرين تاها مركا او امان اي وحي كفكر اي محاد نصين ايسا هدان موسى كاد كانو ابال اين لنا لأجر حولما نصين ايسا مركز وحكوير نعم ها وإنكم إذا لمن المقربين حول إسكتنا في وحوري وزيران كوضع دقائب هداد موسى ميل سارتان لمن المقربين كو إيسو للو أنيقا أيان ذكت دقائب هداد كان فكر كوض محوية محي ربان إنا محول الله سيو أما جاق الله سيو فرعون اكتيس مركز السحر انت إسكو آديين يا وحوغا باقود دقاق سحر كيئة مركز دارتين وحينا كو دارنا يان فرعون كي عابد هيا مركز وحيدهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون فرعون شرفتي سان كو دارناي وان ادكاناي هلكاس اي وجوجتي لما خوغاباي اركين نبي موسى باوشي سي دخدغاي ميشي سحر كو سمايان وخي اي سمايان او دن اي اوشي نبي موسى ايا لقدي او عنتي ماركاي اركين وخي اوغادين نبي موسى ارينتا ولا سو شيرتغي ما اها سحر كودا او كلا اي وا معجزه الهي او سو ديباي او توسينايسا اودا الهي اول انت دول كلا دغا ما سنقونايسا وي رومايان نبي موسى وخي دين وحان رومين امننا برب العالمين رب موسى وهارون ماركاي رومايان فرعون كي هدايا إلى جرجرت ماين إلى هاين حوالا من الصين إيسا مو نبيهن حوالا إنك جوسنا يا حوالا الصين ماية وهديه وحكوي وجودي أنا اللي ينفصحين
miyaad iska rumaynaysaan muuse waxaan samaynayaa lugihiina iyo gacmihiina ayaan isdhaaf u goynayaa waana idin soo laalaadinayaa waadna arkaysaa taa idin ku dhacda maxay yidhaahdeen ugu jawaabeen laa dayra dhib ma leh waan in dilaya soo maa wax dhib oo ileedahay ma jirto innaa ilaa rabbinaa munqalibuun ilaahay ayaan u tegaynaa xageedna geynaa adiga qofka mogta intuu dilo meel cidla la aadi lahaa waxaa lailaha waan khasaarnay laakiin maxaad naga qaadanayn marka fiiri subaxda gelinkooda horan waxaa lii waxay ahaayeen dad maslaxadoon ah ayna lanaa la ajran ayay joogeen xoolo mana la siinayaa ayay joogeen haddana ayagoo leh lug iyo gacana isdhaaf la idiin goynayaa haddii kale ka soo noqdan waxaan aad rumayseen yaa waxay leen haba ka yaabin lan nuhiraka calaa maa jaa'anaa min albayinaati waladii fatranaa faqdi maa anta qaadin innamaa taqdii hadii alxayaata adunya innaa aamanaa birabbinaa liyakfira lanaa khadaayaana maxaad naga qaadaysaa marka dadkaas maxay qaateen mabaadiida ay rumaysan yihiin ayaa waxay ka hormariyeen dana iyo masaalix marka qofka muuminka waxaa laga rabaa inuu sidaas noqdo oo haddii loo goodiyo loo cagajugleeyo inuu yidhaahdo raalliga ahow mabda'ayga kuma doorsanayo dana yarood isiinaysa waxaa kaloo dadka qaarkii ay kaga dhacaan khalal ama waxyaaba aan fiicnayn qofka madluumka in la garab istaago waa waajib yacni madluumka waa in la garab istaago daalimkana waa in la diido la yidhaha war daalimaataa naga joog taas dadka qaarkiis ma yeelaayaan oo ataan soo qaan tusaale xamse bin cabdimudalib wuxuu ku soo islaamay abuu jahla nabiga caayay nabiguna muuna jawaabin gabaraa u sheegto waxay tidhi nabiga waa la caayay asna muuna u jawaabin intuu qaansadiisii qaatay abuu jahal u tago madaxa ku dhuftay oo u daqray yaa wuxuu ku yidhi atasubuhu ana calaa diinihi anoo diintiisa ku jiraad caynaysaa miya hadda korra kumuuna jirin hadduu soo galay diinta maxaa ka keenay madluumku garab istaagaayo macnaha dadnimadku wuxuu yahay qofka madluumka in la garab istaago oo hadda markii masalan aan ka hadlayno caalam alislaami waxyaabaha ka socda dad xukaam ah oo dadka dulminaya oo dadka muslixiinta waxay xiraan iyo waxay dilaan iyo waxay xoolahooda la wareegaan ka dhigaayaan markaan aan or qofkaasi waa madluum ee aan garab istaagno dadan waxay ku dhahayaan isku kooxaatiin miyaa war isku koox ma nihine waxaa waaye madluumkan in la garab istaago waa waajib daalimkana waa in laga leexdo marka qiyam ayaa la rabaa qiyam akhlaaq ayaa la rabaa akhlaaqu maxay keenaysaa laba qof oo midna uu gardaran yahay midna laga gardaran yahay yay tahay in la garab istaago yacni minka madluumka ah waa in la yidhahdo waa madluum waa inaan garab istaagno nabina wuxuu yi sal alla slam unsur akhaaka daaliman aw madluuman hadduu madluum yahayna waan garab istaagaynaa hadduu daalim yahayna kan daalimkan qabanayna waxaa war joog daalimaa tahay saasaa gargaarku yahay waa qiyam iyo akhlaaq midda kale dadka qaarkii waxaa ku dhacay geesinimo ma leh daalimiinta ay ku dhahaan war naga joog daalimaa tahay ashajaacatu amaama daalim tusaale waxaan soo qaadan saxaabiga khubayb la dhihi jiray intay meel ku soo xireen ayay googoynaayeen markaas ma ka noqonaysaa diintaada saan ma yeelaysaa markaasu abyaad wuxuu tiri ah falastu ubaali xiina uqtalu muslima calaa ayi jambin kaana lilaahi masraci maradan islaamnimo ku dhimanayo dhinac kastoon u dhaco wax dhib oo ileedahay ma jirto marka waa geesinimo jihaadka ugu fadli badanna waa kalimatu xaqin cinda sultaani jaair iyo ugu dambays ah dadka muslimiinta waxaa laga rabaa inuusan khalal ka gelin xaggaynu u soconnaa taasoo kale waxaa leedaha wuduuxu lhadaf hadafku inuu ku cad yahay hadafkaan u soconna wuxuu yahay nabi sulayman warqadiisii gabadhii balqiisa ahayd labadii kelime ee ugu qoray ayaa hadaf inoo ah oo ah allah tacluu calaya waatuunii muslimiin yacni inaan dadka iska kibrinin diktaatooriyad kelitalisnimo anaa iri saan doonaa idinka yeel inaan la ogolaanin dadaa moogtay waxay ogolaadeen inay kuwa kelitalis ah ay u hoggaansamaan dadna way diideen waxay dhahen ma kaa yeelayno maxay dadka khayrka badan shucuubta nool maxay xabsida ugu jiraan waxay un diideen nin baa hawadiisa wuxuu ku leeyahay saan aniga reebo leh ii yeel yeela haddaad ii diidaan ama waa idin dilayaa ama waa idin xiraayaa ama xoolihiinaan la wareegaaya marka laba mid yeela idinku inaad inay daba socotaan iyo in la idin dilo waxay ka doorteen halna la dilo ma yeelayno allah tacluu calaya iyo waatuunii muslimiin way cadda gabadhii markii warqadda loo geeyay waxay tidhi ninkan waan iska fiirinaynaa ma xoolo ayuu rabaa oo xoolaan u dirnaa mise mabda'an uu soo jeediyey ee ah laba mid in la yeelo labadaasu in la yeelo inaan la iskibrinin muslimnimana lala yimaado teebuu rabaa waxaan u dirayaa hadiyad bal wuxuu ku soo jawaa aan fiirinaynaa hadiyadii bay u dirtay markuu hadiyadii loo geeyay nabi sulaymaan wuxuu ku yidhi orad hadiyadan ma rabee arrintii aan ahayd waatuunii muslimiin adi hadafkaas wuu cad yahay sidaa ha soo yeelan hadday soo yeeli waayeen ciidan ayna tabar u lahayn ayaan u soo dirayaa halkii militariga gabadhaas ay xukumaysa ay lahaayeen naxnu uluu quwatin waluu ba'sin shadiid nabi sulayman wuxuu ku yidhi bal hadday wax taraayaan waa la arki doonaay gabadhii markii loo soo noqdo ori ninkaas wuu soo diiday hadiyadii waxay fahamtay waxa uu rabo inuusan ahayn lacag la siiyey iyo meelahana hadafkiisu inuu cad yahay oo ah allah tacluu calaya waatuunii muslimiin way ogolaatay waxay tidhi innii dalamtu nafsii wa aslamtu maca sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin marka dadka muslimiinta waxaa la rabaa hadafka ay u socdaan inuu sa ugu cad yahayoo adduunkan waxaan u joognaa inaan sharciga ilaahay hirgelinno
diinta ilaahay inaan ku dhaqanno caalamka inaan muslimnimo ugu yeerno muslimnimada inaan ku dhaqanno sidaas inay noqoto oo mabaadi iyo ummaddu meeshay u socoto in la fahmo qofkii intaas ka soo ku soo dhaca wuxuu noqonayaa qof bilaashaho ama cabsanaya ama maslaxa gaara fiirinaya ama meesha loo socdo aan garanaynin ama madluumka iyo daalimka aan kala garanaynin qiyamkii akhlaaqda ayaa dadka ka baaba'aya marka seenaysa u noqonin ayaa waxaan soo qaadanay qiyamka inaan ilaashanno mabaadi inaan lahaano diinteen inaan kor yeelno yacni sidaas inaan u ahano dad sugnaaday nabiga sal allahu calayi wasalam ducooyinka ugu badan ee uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa allaahuma yaa muqalib alquluubi thabbit qalbii calaa diinik ilaahu diinta igu sug mixanka iyo shadaa'idu markay dhacaan dad badan ayaa diinta la garab mariyaa dad badan ayaa mabaadidooda ka tanaasula cabsi ama damac ay damcayaan waxyaabo kale oo lagu laaluushaayo laakiin waxaa liibaana oo taariikhda gala dadka asxaabu mabaadida la yidhaahdo ee aan marna ka tanaasulin waddada ay jeexdeen oo ah diinta islaamka inay qaateen qof inagu qasmay ma jiro diintan qaadashadeeda innaga ayaa dooranay islaamnimaduna sidaas ayay sheegaysaa waxaa la rabaa qof kastow sida ilaahay uu yidhi falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun idinkoo muslima tii rabaa idiin timaado sidaasaa la isku ogyahay haddii la iscadaadiyo la isu cagajugleeyo saa la yeelo wax lagaa qaadaayo male waxaan kusoo gabogeynaya xikmaddii imaam ibnu taymiya uu yidhi oo ahay maxaa la iga qaadi karaa waa qof mumin uu matalaya qofka muminka maxaa laga qaadaya wuxuu yidhi haddii lay dilo waa shahaado ina qatlii shahaada haddii la ixiro waa khaali ahaansho oo qur-aankan iska akhrisanaya oo magaaladii iyo dhibkeedii baaba la iga xabisay waa khalwatun ilaahay baan la khaali noqonaya oo waan wardinaya oo qur-aanka ay akhrisana haddii la ixirana wa nafyi haddii la imasaafuriyo oo waddamo kale berigii waa ismasaafurin jiray meelo kale la ii dirana sayaaxatun waa dalxiis u dhahay maalinlaxaas beri oo dagaaladeena meelaha ka socdeen mar aan dhaawacamay anigoo masaa'idka iga soo ducaynayseen yo waxaan ku daray hal kelimo oo ahayd